السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوضي الواقعي بتي سيديداد اتحانيه نبوغ قوب جوغي وكور رمي الدقال كدح مري أوروكي SSDF يا أوروكي الاتحاد الإسلامي هرانتي ساقاشماتكي نكو دح مري ديغان كقوبل كبري كارهان مغالة بوصاصو داوضي الكسود واذا قيبتي نسيديداد قوب جوغها قيسد إنوغو رمي وحويري وحنا لقي سلدقي بوليسك اي مغالة بوصاصو سلدق وحولها دير كابن oo burburay oo dayacnaanay ka muuqato deerka dhexdiisa waxa ka taagnaa dhisme weyn oo ka kooban qol gudhiisu ahaa 2 mitir oo ballaad ah iyo 3 mitir oo dherer ah xagga bari wuxuu ku lahaa daaqad aan xidhnayn oo birograid ah ku jiraan dhulka hoosana wuxuu ahaa sibid aan wax gogol ah oolin waxa meeshii aanu ugu nimid 2 nin oo mid ahaan lagu soo qabtay dagaal ka dhacay kontroolka xagga Confred ee laga soo galo magaalada Boosaaso wiil dhalinyaro ah ayuu ahaa qabiil ahaana waxa uu ka soo jeeday Cali Saleeban mid ka kalena waxa uu ahaa nin weyn oo warsangari ah oo lagu magacaabi jiray Bigays Bigays waxa uu lahaa baabuur booyad ah marka waxa lagu soo eedeeyay in baabuurkiisa uu ku caawiyay ururka Al-Ittihaad Al-Islaami labada ninba si dhaqso ah ayaana looga sii daayay oo nugumi raagin markii sidaasna loogu xireeyay kulkiiba waa na lagu soo ururay waxa la wada rabi in la arko dadku waxay isugu jireen nooc kasta odayaal askar hubaysan iyo madax kale waxa ay bilaabeen dadku inay warbixin kooban oo xagga aqoonsiga ah naga qoraan waxaana la weydiiyay magacyadayada iyo magaalooyinka aanu ka nimid halkan qabiil na lagu ma weydiinin sababtoo ah hore ayaana loo soo weydiiyay waxaana na loo muujiyay in aanu gacanta ugu jirno maamul ilbaxa oo aan qabiilka qofka eegaynin laakiin qabiilkayaga waxaaba laga garan kariyay kolba magaalooyinka aanu sheegano dadkii halkaas joogay waxay ahaayeen qaariga yaabi waxay iska dhigayeen dawlad ragga waxay ku kala tilmaamayeen darajooyin u dhigma kuwii dawladdii Soomaaliya ee dhacday sida Xidigle Gaashaanle laba alif le iyo wax la mid ah ay isugu yeedheen dhinaca magaalada Hargeysa ee aan ka imid lagama jecelin darajooyinka militariga ee halkan lagu faareeyay nin lagu magacaabi jiray dimishinka gobolka Bari oo la macna ah taliyaha booliska ee gobolka Bari ayaa ka mid ahaa dadkii jeelka nagu soo dhaweeyay waxa uu ahaa nin oday ah oo aad u qurxoon furfurnaan iyo dabeecad aad u sareysaana ka muuqatay markii la weydiiyay gobolada aanu ka nimid ee qof waliba sheegtay meeshii uu rasmi ahaan uga yimid ee aniga la isoo gaaray ayuu si gaar ah iigu soo jeestay taliyahaasi dadkoo dhammi way arkayeen inuu ahmiyad gaar ah isiinayay markii la weydiiyay magacayga iyo magaaladan ka imid ayuu hadalkii ku soo booday waxaan u sheegay inaan ka imid magaalada Hargeysa wuxuu igu celiyay taliyihii su'aal kale oo ahayd haa Hargeysa dhinaca ayaad ka timid ma Gabiley ma Salaxley ma Bandar Wanaag mise xagee magaalooyinkaas uu tiriyay berigaas midna maan arag laakiin waan fahmay ujeedadiisa waxa uu rabay in aan si reer magaalnimo ah u sheegto haybtayda aniguna waxaan ugu jawaabay Salaxley dabadeed wuu qoslay markaas ayuu igu yidhi haa wariye Cabdi Waraabe Cabdi Waraabe ayaa tahay wixii maalintaasi ka dambeeyay ninkaasi dhowr jeer ayuu weegii naga soo wardooni jiray wuxuuna wadiin jiray xaalkayga dabadeed aniga ayuu si kaftan iyo qosol ah iigu odhan jiray haye Salaxley bal xaalkaaga ka waran markaas ayaa nabad iyo caano u sheegi jiray nin aad u culus ayuu ahaa waxa bari dambe la ii sheegay inuu gacan xaqdarro ah ku dhintay ninkaas odayga ahaa Allah uu naxariisto markii ay noo sharaxeen asluubta maxbuus ee laga rabo ay madaxdii naga tageen waxaa nagu soo haray askartii na waardiyeenaysay qoryahooda ammaanka ayaa u wada furnaa qolka oo furan ayay kadinkiisa taagnaayeen annaguna dhulka oo hoostooda ah ayaanu fadfadhinay waxayna la dul taagnaayeen faallo cay iyo handadaad su'aalo daandaansi ah ayaynu weydiinayeen annaguna sidii shimbiro la qabqabtay ayaanu iskuusaynay markii ay caydii naga dayin waayeen ayuu u jawaabay wiil naga mid ahaa waxa loo odhan jiray Cabdulqaadir waxaanu hayb ahaan ahaa qabiilka Mareexan wuxuu ku yidhi waryaada waynu isdilay raguna way isdileen waad naga rayseen midkeen uunbaana laga reyn lahaa ee naga daaya qaylada runtii waanu ka naxnay hadalkaas haddana waxaanu dareennay in uu geesinimo muujiyey ninkaasi marnaba isuma uu jilcin marnaba isuma uu jilcin jirin dhibanka nahaya waxaa isna la mid ahaa wiil kale oo leelkase ah oo lagu magacaabi jiray Cabdulcasiis labadooduba rag way iska celin jireen waxaanuna u baqan jirnay nafahooda iyo taayadaba haddana taasi waxba ma yeelin oo dhaqso ayaa jeelka looga sii daayay xataa muddo bil ah kuma ay jirin isku hallayn ayay qabeen ay dadka qaar ku andacoon karaan waxaa u dooday baa la yidhi qaraabadoodii oo la rabay inay taageero u fidiyaan dagaalka lagula jiro ururka Islaamiga ah ee Al-Ittihaad hogaamiyeyaashii reerahooda ayaa doonayay in qabaailka ay ka soo jeedaan taageero u fidiso ururka SSDF iyo guud ahaan dagaalkii lagula jiray ururka Al-Ittihaad Al-Islaami. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ka faa'iiday labadaas nin isjilcinta iyo ismuujintu inaanay ka samata bixin karin dhibaato aad ku jirto, adadkaantuna kugu sii adkayn karin dhibkaasi.
boqoshadii gacalnimo wuxuu yiri qofkii ugu horeeyay ee nagu soo booqday jeelka magaalada Boosaaso ee aan ahayn quliyahaana haysta waxa ay ahayd gabadh da'yar oo si wanaagsan u xijaaban waxay u dhaxday nin kamid ahaa ragga magaalada ka baxay ee al-Ittihaad ka tirsanaa haybtana ahaa qabiilka Wursangiri waxay noo siday Google aanu sibirka iska xigsiino iyo sharaab baraf ka buuxo oo nafta ku raaxaysanayso xilliga lagu jira waa June iyo July waa marka ay ugu kulushahay magaalada Boosaaso oo cimila ahaan kamid ah magaalooyinka dhulka Soomaalidu degto ugu kulul gabadhaasi weligii maan ilaabin waxa ay ahayd geesiyad qofkii labaad ee na soo booqday waxa ay ahayd gabadh lagu magacaabo ina calool geeli waxay haweenidaasi u dhaxday nin reer Boosaaso ah oo magaalada caanka ahaa laakiin dhalasho ahaan waxay ka soo jeeday magaalada Hargeysa markii ay maqashay niman reer Hargeysa ah ayaa ku jira maxaabiista ay noo timid dabadeed aniga ayaa la iigu yeeray labadii nin ee kale looma yeerin sababta aniga la iigu yeeray waxa ay ahayd iyada oo ay u fududeyd askartu in ay xasuustaan waan ugu yaraa ragga meesha ku xidhan markii aan u soo baxay ayay ooyday si wanaagsan ayaan isu salaanay balse ismaanaan garanayn ee way i wareysatay haybtayda ayay weydiisay magaca aabahay ayay weydiisay wayse garan weyday dabadeed iyadii ayaa isu kay sheegtay magaca aabaheed ayay ii sheegtay oo ay igu sheegtay inuu ahaa ina calool geele waxaan u qaatay calool geele aanu jaar ahaan jirnay oo xaafada jameecada ee magaalada Hargeysa ku lahaan jiray qasabad biyood laakiin kaas ma uu ahayn waxa ay ii sheegtay walaalkeed oo shawcaan ahaa laakiin nasiib darro waan garan waayey haddana waxa ay dadkii isaga dhigtay inay garanayso waxa ay la hadashay ninkii hadalkayga waardiyeynayay oo ahaa ninkii ilaaqda badnaa labadood way isgaranayeen iyaduna magaalada ay aad looga yaqaanay oo qoliyaha jaadka magaalada yimaada iska leh ayay ahayd waxa ay ninkii ku tidhi dumaashi qeylkaaga waan ku siinayaa inaan kan qalin iyo warqad u keen oo u qari dabadeedina ka soo qaad marka uu dhambeeyo warqadaas waxa ay doonaysay inaan reerkayagii u qoro oo ay iyadu u gudbiso halkaas ayaan ku qoray warqad dheer oo aan xaalkayga iyo xaalka ragga meesha igula jiray kaga warramay waxaan ku hagaajiyay hooyaday markii aan qoriyay warqada dhimasho mooyo nolol man filanaynin dadkii warqadu gaadheena way fahmeen dareenkayga waxaan uga warramay sida wax u dhaceen oo kooban ragga ila xidhan ee ka yimid Hargeysa kuwa ay yihiin iyo haybtooda iyo kuwa dhintayba waan uga warramay waxaan ka codsaday hooyaday inay i saamaxdo iyo inay iga gudo soonqale ahaan la igu lahaa oo 7 isha ahaa nolol man filanaynin waxa bari dambale ii sheegay in warqadaas la geeyay magaalada Daroor ee ku taala gobolada Soomaali Galbeed oo ay hooyo joogtay waxa halkaas geeyay jaadlayaal ku socday dhinaca magaalada Jigjiga suuq dhexdiisa ay ka naadiyeen magacayga oo la wada garanayo taasi waxa ay keentay in ay dad badani ogaadeen xarigeyga gabadhii ina calool geeli waxay nagu soo noqotay maalintii labaad waxay noo siday 3 macwiisood 3 garan 3 shampoo hal shallo saliid iyo 420 kun oo shilin Soomaaliya waxay ugu talagashay 3 wiil ee reer Sheekh Saxa laakiin anagu iskuma aanu koobine min hal shay ayaanu kala baxnay intii kalena waxaanu u qaybinay ragii kale ee koobta nagu xidhnaa runtii waxay ahayd diiqsinimo aanay iyada oo kale jeelka Boosaaso nagu soo marin dadkii kale ee noo yimid waxay wax siinayeen oo kaliya qofkii ay u yimaadeen waayihii maxbuusnimo sidaas ayaanu ku qabatinay qolkii ciriiriga ahaa ee jeelka hadii aanu iswada garab seexanno nama u qaadeen ee talantaali ayaan u siixan jirnay oo kooxiba gidaar ayay madaxa u jeedin jirtay cagahana waanu isdhaafsan jirnay meel ciriiriya ayay ahayd runtii oo aan dhowr qof xataa qaadaynin iska bedaa 10 qof iyo in ka badane may jirin meel ay hawo ka soo gasho oo furnayd hadii laga tagi waayo qolku waxa uu lahaa daaqad yar oo biragraayid ahi ku go'naayeen daaqadaas wax hawo ahi kama ay soo gali jirin sababtoo ah xilligaas hawaba kama ay jirin magaalada Boosaaso oo waqti xagaa ah ayay ahayd laakiin waxaanu ka arki jirnay oo ka daawan jirnay dadka hormaraya oo ahaa kuwa ka shaqeeya saldhigga booliska intaasiba naruuro ayay ahayd in aad aragto qof halka iska maraya waxa ay noo ahayd wax weyn oo wehel oo kale ah daaqadaas waxa habeen walba soo fariisan jiray oday qeyla iyo dad la qeyla hadalka kelidii ayaa haysan jiray oo dadka kulba la jooga way ka guri jireen uun waxa uu ka hadli jiray kolba halka uu dagaalku marayo isaga oo u sheegi jiray in qoladiyadii la baabiyay iyo in iyagii iskhilaafeen wuxuu kale oo ka hadli jiray xaaladaha colaadeed ee guud ahaan dalka ka taagnaa ninkaas odayga ah waxa magaciisa ku jiray Muuse waxaana uu ahaa nin cod weyn oo codka kor u qaadi jiray waxaad u maleysaa in anagana loogu talagalay si uu maskaxdayada wax uga bedelo xagga cuntada waxaan ku quraacan jirnay shaah iyo roodi waxaan ku qadayn jirnay cunto iska caadi ah galabtiina shaah casriya ah ayaan la siin jiray oo aan ku dhufan jirnay runtii cunto xumo uu maxbuus ka cawdo nagumay soo marin jeelka magaalada Boosaaso intaasiba waxa ahayd wax wanaagsan oo wax la'aanta ayay dhaantay.
daawadayaal qisada qaybta 8-aad halkaas haynoogu joogto. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.